madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigreen ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey muqdisho. wasiir ka tirsan xukuumadda rooble saraakiil ciidan xubno ka socda filo soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha muqdisho ku soo dhaweeyey, waxaana xubnaha wasiirada soo dhaweeyey ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur, wasiirka wasaaradda amniga cabdulaahi maxamed nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraafinta cabdiraxmaan alcadaala. laftigreen ayaa hore u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare rooble sababo la xiriira khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xubnaha xilka laga qaaday ee guddiyada doorashooyinka iyo kan khilaafaadka. lama oga waxa iska bedelay go-aankiisa, ha yeeshee dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa caawa ku hooyeynaya magaalada muqdisho. beesha caalamka ayaa waday maalmahan cadaadis la xiriira madaxda sare ee dalka iyo qabsoomidda shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare rooble, waxaana arrinta daba socota waanwaan uu wado madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor si ay u heshiiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. laftigreen ayaa durba bilaabay kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiin isugu jirta madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta. gudoomiyaha baarlamaanka galmudug doctor maxamed nuur gacal ayaa warqad uu u diray wasaaradda maaliyadda galmudug ku sheegay in haldhimaanada qaar laga jaro kunnada. warqadda ayaa lagu xusay in ilaa iyo lix xubnood uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdulaahi xirsi maxamed laga jiro laba bil kunnada, iyo ka qaybgalka afar fadhi oo ka mida kulamada golaha shacabka ee kalfadhiga shanaad. waxaana intaa lagu daray in cudurdaar qoraal iyo oraha ah ay usoo gudbiyaan golaha inta lagu guda jiro kalfadhiga shanaad, kadibna u hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka baarlamaanka. xildhibaanadan ayaa la sheegay inay diideen inay noqdaan kuwa taageersan madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor. guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed ee soomaaliya siid ayaa shaaciyey 11 kursi oo golaha shacabka ah, kuwaasi oo dhowaan la qaban doono doorashadooda. kuraasta la shaaciyey ayaana kale ah hoob 184, hoob 253, hoob 231, hoob eber eber 2, hoob 76, hoob eber 46, hoob 156, hoob 159, hoob eber 56, hoob eber 50, iyo sidoo kale hoob eber 85. shaacinta 11 kursi ee uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa kusoo aadaya xili lagu wado in magaalada muqdisho uu ka furmo shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana marar badan uu dib u dhaca ku yimid doorashada soomaaliya. ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee etoobiya ayaa sheegay in go-aanka dowladda ee ku aadan inay ciidamadeeda geli karin gobolka tigray uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu fikiro xal aan dagaal ahayn. ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu sheegay in dowladda etoobiya inay kaalinteedii ka soo baxday keliya la sugayo waxay fallaagada TPLF ku dhaqaaqdo. go-aanka dowladdu ciidamadeedu ku amartay inaanay deegaanka tigray gudaha u gelin oo si weyn loo soo dhaweeyey in laga faa'iidaysto ay ku xidhan tahay si ay fallaagadu u dhaqanto, wuxuuna carabka ku dhuftay go-aanada ay Washington ka qaadatay arrimaha etoobiya inuu yahay mid lagu degdegay etoobiyana ay aad uga xun tahay. etoobiya waxay qaramada midoobay ogeysiinaysaa, ayuu yidhi. ra-iisul wasaare ku-xigeenku mawaafaq ku aadan etoobiya inay wax badan ka bedesho. dagaalka etoobiya ka socda in ka badan sannadka wuxuu ahaa, ayuu yidhi, mid shucuubta dalka mideeyey islamarkaana addis ababana ay ku khasabtay saaxiibo badan oo caalami ah. waxaan ku sugnahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. kadib 7 xasilooniya waxaa magaalada kusoo noqday dadkii ka barakacay. goobihii ganacsi ayaa furan, goobihii waxbarasho, dekadii iyo eraboorkii ayaa furan. toddobaadkii u dambeeyey waxaa magaalada soo gaaraya wufuud kala duwan oo isugu jira ismada dhaqanka Puntland, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiraan madaxweynayaashii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ee mas-uuliyiintu ay ku sugnaayeen magaalada Boosaaso waxaa kulamo gaargaara iyo kulamo guud wada qaatay mas-uuliyiinta. ismadii Puntland ee yimaaday magaalada Boosaaso waxay kulamo la qaateen ismada dhaqanka ee gobolka Bari, sidoo kale ismadu waxay kulamo la qaateen culimada magaalada Boosaaso. kulankii ugu muhiimsanaa ee dadku ay wada sugayeen oo ay dhegta ku hayeen waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland cabdiraxmaan Faroole
oo xalay ku booqday hoggaamiyaha boqorka si wanaagsan ayay kulamadii u socdaan kulamada hordhac ah iyo kuwa la qaadanayo dadka bulshada qaybeeda kala duwan waxay hordhac u tahay xal u helista khilaafkii ka dhashay xilka qaadista agaasimiyihii hore ee hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano weli ma bilaaban kulamadii waaweynaa ee arintaas loo wada xaajoon lahaa laakiin waxa socda dadaaladii iyo xal u helistii iyo wadadii loo mari lahaa sidii loo soo afjari lahaa arintaasi wararka iyo xal u helista arrimahaasi kulankan oo looga hadlayay amniga magaalada Baladweyne ayaa waxa shir gudoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Sheeti Cusmaan shirka waxa ka soo qayb galay taliyaasha ciidamada amniga kulanka waxa si weyn looga hadlay dagaal dhawaan ka dhacay magaalada Baladweyne kaasoo dhaliyay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac gudoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Sheeti Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka uu ku saabsanaa wuxuuna degniin u diray dadka amni darada ka wada magaalada Baladweyne waxa wax laga xumaado ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima inay muslimiyiin kalarkooda ay ka muuqato inay yiraahdaan waxa la weeraray safarkiisu dad buu weeraray safarkii socday dad weeraray inay yiraahdaan war maxal saaco habeenima binaadan la weerara ma koran yaa dad weerarta weerarkii xabada bilaabay jirmi uun ahayn seeba xabadna loogu bilaabay haddaan weerarahay haddaan weerarahayse ma waxaan kasoo duulinay feerfeer feerfeer maan kasoo duulin war miyaan qof imaanaya dadka ku jirin miyaan qof qabri lagu jirin miyaan wax uun rajo la iska qabin rajo yar miyaan la iska qabin soo waxaan inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga intaysa diinta islaamka iyo aqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimaho mas-uulaho safaraho shaqo qaran soo qabtay la xabadayo la dilo la yidhaahdo asaana weeraray diinta islaamka iyo aqliga saliimka iyo kood jaynta ay ugu qoran tahay waxaan nasiib darro ah in dad dhan ma dhihi karayo waxaan ku sababaya ma aqaan in aragtida saas noqoto aadaan uga xumo aadaan uga xumo aadaan uga xumo wallah hadda waxaan rabaa sekuuritiga magaalada degmada Baladweyne hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Baladweyne sida wejiga uu leeyahay weji ahaan loo yeesho wejigu maanta leeyahay weji ahaan loo yeesho hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuula tacatuu ku nooleyno dib loogu noolaan miy ma lagu noolaanayo mana lagu noolaan karo sidaan ku nooleyn maba lagu noolaan karo adeer haddii reer hebe leeyahay oo tabasho jirto reer hebel annaga u madaxa maanta tabashodana annaga wax nalaga weydiinayaa nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo nin boorso dalka ka taalana wax laga weydiin mayo boorso kuwan halka sano ceelgaal iyo meeshan horyo gadaal ugu carcararaya ee horyo gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano waxaan rabaa arintaas silaabi laga qaado sekuuritiga saraakiisha abligaatiin sekuuritiga in wax laga qabtaan rabaa sekuuritiga in wax laga qabto sekuuritiga in wax laga qabtaan ubaana waxay soo gaartay la fahayn inaan magaalada dhexmari weyn oo waxa adeer waxa leeyahay dadka wax kale miya jira haddii nidaamka dowliga xitaa meel la iska dhigo waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah ma aniga la yidila asax oo la iskula jira aniga in la yidilo ma la iskula jira ma la iskula jira
maamulka degmada Kismaayo oo kaashanaya maamulka degmada Kismaayo iyo gudiga iskaashatada gaadiidka tikada ayaa maanta bilaabay dayactir lagu sameynayo wadada aada qacle ilaa ee santarka shaqaalaha. Wadadan ayaa waxaa dhib badan ku qabay gaadiidleyda isticmaala wadadan maadaama ay ahayd mid burbursan. Mawlid Jaqle oo ku hadlayay afka iskaashatooyinka ayaa sheegay in ka iskaashato ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dayactirka wadooyinka magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa aniga ka iskaashato ahaan horta inaan u mahadceliyo maamulka degmada Kismaayo oo bilaabay dardar cusub iyo dhismo iyo qurxintii magaalada. Ka iskaashato ahaan annaga waxaa aad noo quseeyay wadooyinka. Waxaan u sheegayaa maamulka degmadeenna annaga ka iskaashato ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano wax alla wixii nooga soo hagaaga dhismaha wadooyinka iyo qurxinta magaalada. Gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Madulow ayaa u mahadceliyay maamulka degmada Kismaayo isxilqaanka ay sameeyeen. Maanta ay tahay bisha kowda bisha koowaad 2022 sanadka cusub qeyrkiisa Allah nasiiyo insha Allah. Maanta waxaan dayactir ku sameynaynaa hadduu Ilaahay raado wadada ka baxda Qacla ee gasha ilaa iyo masaajidka Xaajaamaca ilaa iyo santarkii xaafadda shaqaalaha ilaa biyaha fudud dayactir in lagu sameeyo. Waxaa degmada maartay gacan ka siiyey maamulka dekedda maareeyaha dekedda iyo iskaashatada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidaan ay noqon doonto joogto oo ay ka noqon doonto dhammaan qaybaha kala duwan kuwa hadda gacanta nasi iyo kuwa kale ee bulshada inteeda kale. Wadadan waxaa lagu qabay dhib, waxaa ku gudoomi jiray baabuurta dadka, xitaa maritaankiisa, xitaa baabuurta yaryar dhib ku ahaydo waad arkaysaan siday hadda tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka ay sidaan oo kale u fahmaan inay dalkooda dhistaan, dalkooda maaragtay wax ku darsadaan. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdullaahi Maxamed Cumar Faraweyne ayaa dhankiisa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay sanadka cusub isagoona sheegay in bilowga sanadkan uu ugu bilowday shaqo ay u hayaan bulshadooda. Marka waad waxaan leenahay sanadka iyo barwaaqaan ku gaarno maanta waxaanu joognaa iskooskii Qacle. Waxaanu rabnaa ka dhagaxligaynaa wadadaas halbowlaha oo runtii isumaridda suuqyada iyo magaalada qiimo ballaaran u leh. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka dekedda oo nagala qayb qaatay runtii si tabaruc ah, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadkan maadaama uu ku bilowday maalin shaqo oo maalin danguud laga shaqaynayo, meeshaanu taabano Ilaahay inuu malab nooga soo fujiyo, mid wada sida noo keeno. Waa bilow fiican sanadkii oo bilowday iyo wadadii oo aanu bilownay, waa loo bilow fiican isku aada. Marka waxaan rajaynayaa qof waliba inuu halkaa ka qaato, annagana ummadda Ilaahay nooga dhiga aabbi iyo hooyo mid wada wada iyo mid suuq wada iyo mid maslaxad guud ka shaqaynaya. Intaas Ilaahay inuu nooga dhigo. Waa Ilaahay ka baryayaa ummadda heer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dadka degan, shacabka iyo ganacsatada. Waxaan u baaqayaa in laga qayb qaato horumarka magaalada, hadday noqon lahayd kow oo ah wadooyinka, hadda laamigii weynaa baanu dayactirnaan ku wadnaa ilaa waxaanu keeni doonaa madaxtooyada ilaa ayla boorka. Waxaanu ku dhisaynaa degmada hadda dhisayso wada. Waxaan rajaynayaa inaan usoo biiri doonaan xildhibaanada cusub oo labada gole oo deegaan doorashada Kismaayo ay tahay. Sidoo kalena waxaan filayaa in ayaga nagu soo biiri doonaan ganacsatada Jubbaland oo hadda xaruntoodu ay magaaladan tahay.